waxaan maanta galay maalintii labaad ee shirka golaha wadatashiga qaranka Soomaaliyeed oo shir gudoominayay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waxaa ka wada qayb galay dhammaan xubnaha ama madaxda dowlad goboleedyada iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ee golaha wadatashiga qaranka Soomaaliyeed. Kulankoodaas ugu horreysa kay waxay sii wadeen ka hadalkii arrimaha doorashooyinka, kadib waxay kulamo kala duwan la qaateen qaybo ka mid ah bulshada caalamka oo markii hore ay la kulmeen. Beesha caalamku waxay soo jeediyeen oo ay ka wada hadleen oo aragtidooda ay dhageysteen. Waxay sheegeen in beesha caalamku ay maaragtay danaynayso in ay shirkan uu sii socdo, isla markaana ay ka soo baxaan wax wax ku oola oo horseeda in doorashada dalka ay ka qabsoonto. Dhanka kale, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo shirkaas ka hadlay waxa uu uga mahadceliyey beesha caalamka taageeradooda iyo garab istaagooda, wuxuuna sheegay inay ka go'an tahay in doorashadu ay u dhacdo si degdega, isla markaana ay noqoto mid lagu kalsoonaan karo oo dadku oo dhan ay ku wada qanacsan yihiin, arrintaasna ay hadda u fadhiyaan. Dhanka kale, waxaa sidoo kale ay la kulmeen madaxda golaha wadatashiga qaranka Soomaaliyeed, midooda musharaxiinta xubna ka socday. Dhammaan shirkaasna waxa uu ahaa mid maaragtay albaabada u xirnaayeen oo si hoose looga wada hadlayay arrimaha ay walaaca ka qabeen ee la xiriira doorashada. Si wanaagsan ayuuna shirkaasi kusoo dhammaaday, waxaana labada dhinacba ay si furan isu weydaarsadeen walaaca ay qabaan iyo waxyaabaha xalka u noqon kara. Waxaana rajaynaynaa in shirarka la leeyahay qaybaha kala duwan ee bulshada sida bulshada rayidka iyo dadka Soomaaliyeedba ay sii socon doonaan, shirkuna uu socon doono.